بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وعن ونغسان داود يال كوسو دواد وركه تلفزيون كا سومالي كيبل و ادين كيمانيا استوديو تلفزيون كا اي مغادا لندن دلكن بريتن وحان ادين ورميا اني هو محمد محمود دوري قودبدا وركه يغو دوكرون وحا كم نكون دونا مغالده مقدسه ايا وحا كدعي كلن يسو قبن قابس سفرده امريكان كو لغا هادلي اريما هورمرينتا هوينكا استل غورتي كرو تعديده ديباتوين كا لون غيستو تمركا sidoo kale magaalada garow waxa ka dhacaysna kulan looga hadlayay kordhka dacadiga jinsiga iyo horumarinta haweenka magaalada hargeysa wararka imanaya ayaa sheegaya in wasiirka cusub ee qaabilsan wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliland uu ka jawaabay eedeymo loo soo jeedinayay wareysi gaar ah oo sii jeeday telefishinka Somali Cable ee magaalada hargeysa ku yaalla xafiiskiisa sidoo kale wararka naga soo gaaray magaalada Jowhar ayaa sheegay in ciidanka nabadgelyada Soomaaliya ku sugan magaalada Jowhar ay ku warbixiyeen howlgalo baaritaan ay ka sameeyeen qayb ka mid ah wadooyinka soo gala magaaladaasi intaas waxa ay ahayn qodobadii warka ugu door karoona imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan balse markii hore qadar xayeesiina